kulanti wanaagsan halkan waa s yl qodobbada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo qaaday tallaabo kale oo xiisadda etoobiya la xidhiirta isaga oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo ka dhana dowladda etoobiya la qaadanayey madaxda africa faafaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan sidoo kale waxaan idiin hayaa shiinaha oo madaxda africa ku qancinaya qorshe faa'iido weyn u leh dalkiisa waxaad daawan doontaan ra-iisal wasaare xasan cali khayre oo digniin ka soo saaray arrin ku soo korortay xadgudubka etoobiya iyo diyaarado ay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed si gaara ay u leeyihiin oo howlgalo ka samaynaya deegaano ka tirsan shabeellada hoose wararkaasi oo dhan ayaad daawan doontaan waa habeen arbaca ah khamiis ayaa soo gelaysa taarikhda waxay ku beegan tahay afarta sebtembar labadakunafariyabaatan u diyaargaroowa faafaahinta wararkaasi markale kulanti wacan oo wanaagsan waxaan ku bilaabayaa warkeenna shiinaha ayaa madaxda afrika ku qancinaya qorshe faa-iido weyn u leh dalkiisa waxaa magaalada benjiin ee caasimadda shiinaha ka dhacay shirmadaxeedka shiinaha iyo dalalka africa kaasi oo la filayo in lasoo gebagabeeyo lixda bishan setember madaxweynaha shiinaha ayaa la filayaa in uu isku dayo in madaxda afrika uu ku qanciyo in shiinaha ay ka iibsadaan alaabo badan qorshahan ayuu shiinaha rabaa in afrika uga iibiyo waxsoo saarkiisa sida baabuur korontada ku shaqeeysa ee shiinaha iyo sidoo kale alaabaha kale ee teknolojiyadda <Tipps> ee uu shiinaha soo saaro tan ayaa shiinaha u horseedi karta faa-iida aan caadi ahayn xilli uu dhaqaalo badan ku bixiyo dalalka africa oo ku loolamaan dalal ay ka mid yihiin maraykanka dhinaca kale madaxda africa ayaa iyagana la rajeynayaa in ay shirka la tagaan qorshayaal ay shiinaha uga dalban doonaan maalgashigiisa africa iyo in uu iibsado waxsoo saarka qaaradda africa shirka shiinaha iyo africa ayaa waxaa dirada lagu saari doonaa iskaashi dhinaca tiknolojiyadda iyada oo shiinaha uu ka qayb qaatay dhismaha kaabayaasha digitaalka ee afrika wuxuuna kalkan danaynayaa sidii isbedel cusub qaaradda africa ugu samayn lahaa gaar ahaan dhinaca digitaalka si kastaba qaaradda africa ayaa waxaa si weyn ugu loolamaya quwadaha ugu dhaqaalaha badan dunida oo shiinaha ka mid yahay waxaana loo arkaa shirkan mid muhiim u ah iskaashiga africa iyo shiinaha shirkan oo la filayo in lixda bisha lasoo gabagabeeyoy ayaa la filayaa in natiijo wanaagsan ay kasoo baxaan iyadoo inta badan madaxda africa ay ka qeybgalayaan dhinaca kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu maanta qaaday tallaabo kale oo la xidhiirta xiisada ethoobiya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa wada hadal khadka telefoonka ah la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka midooda yurub aana madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga joseph borel isagaoo kala hadlay arrimo ku aadan xiisada udhexeysa soomaaliya iyo etoobiya madaxweyne xasan sheekh ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee soomaaliya sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey midowda yurub taageerada joogtada ah ee amniga soomaaliya iyo dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo al-shabaab waxayna adkeeyeen ilaalinta xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka wadahadalkan ayaa kusoo aadaya xilli ay ka sii darayso xiisada diblomaasiyadeed ee udhexaysa soomaaliya iyo itoobiya waxaana saacadii lasoo dhaafay labada dal ay qaadeen tallaabooyin sii horin kara xiisadda iyadoo itoobiya maalmihii lasoo dhaafay ay hanjabaado usoo dirtay soomaaliya oo ku aadan tallaabooyinka masar iyo soomaaliya ay sida wadajirka ah u qaadayaan lama oga xaaladda halka ay ku dambeyn doonto laakiin soomaaliya iyo itoobiya in muddo ah xiisad ayaa u dhaxaysay waxaana loogu baaqayaa inay xaalada dejiyaan

iyo kuwa soo qaada markaay dhaawacyo gaaraan ciidamada oo dhibaato badan ay la kulmi jireen hadba markii ay dawladu dadaal ku bixiso sidii ay uga soo baryi lahayd dalalka caawiya diyaarado hawlgalkaasi toos uga qayb qaata baryadaas ama tugmadaasna waxay mari jirtay brosess iyo nidaam dheer taasoo keeni jirta in askartu qaar a dhaawac u dhintaan qaarkoodna howlgal ama dagaal inta lagusoo qaado ay dhibaato kasoo gaari jirto hadda waa laga maarmay dhibaatadaas oo xoogga dalka soomaaliyeed waay leeyihiin diyaarado caawiya oo dagaalka kaa qaybgala oo habeen iyo maalin howlgalkii ay ku jiraanba dushooda taagan muuqaalkan waa ciidanka milatariga soomaaliya oo ka horgelaya deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose gaar ahaan inta u dhexaysa buufow iyo naber conton waxay halkaasi ku baacsanayaan kooxda al-shabaab sidoo kale waxay sameynayaan howlgal taarget ah oo lagu raadinayo goobo gaara oo a kooxdu ay ku sugan yihiin marka ay xaaladu ku adkaato waxa aad dul taagan ama howlgalkaasi kala qaybgalaysa diyaaradda dagaalka ee ciidamada xoogga dalka soomaaliya ama mid ka mid a diyaaradaha dagaal oo ay leedahay soomaaliya gaar ahaan ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ma jirto wakhtigan wax cabsi ah oo ciidamadu ay wajahayaan sidoo kale ma jirto ciidanka soomaaliyeed dayaacaad ay la kulmi doonaan sababtoo ah dhulkiina waa ciidan diyaarsan inay dagaalkaasi ka qaybgalaan haddii xaaladuhu ku adkaadaan ama ay dhibaato soo gaartana diyaaraddii duqeyn lahayd iyo kuwii dhaawacooda qaadi lahaa oo meeshii ay e tagaanba la joogi lahayd hadda soomaliya ayaa keensatay waxaana laga maamulayaa wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya taliska xoogga dalka soomaaliyeed ayaana gacanta ku hayo oo ma jirto codsigii loo diri jiray diyaaradaha kale ee soomaaliya taageera kaasoo saacado ama maalmo qaadan jiri in laga soo jawaabo macnaheedu ma ahan in soomaaliya ay ka maarayntay weli caawintii diyaaradaha iyo ciidamada ajnebiga ah oo weli waxay u baahan yihiin baritaar iyo garab ciidanka soomaaliyeed hase yeeshee muuqaalkan wuxuu ka turjumayaa in qayb ka mid a baahidii darneed laxaliyo dhowaan waxaa la filayaa inuu dib u biloawdo howlgalkii ka dhanka ah kooxda al-shabaab maanta war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya waxaa lagu sheegay in dagaal toosa iyo duqeymo ay diyaaradaha dagaalka soomaaliya ay ka geysteen deegaano ka tirsan hirshabeelle iyo galmudug gaar ahaan gobolka galgaduud iyo deegaano ka tirsan shabeellada dhexe in lagu dilay ugu yaraan sagaal iyo toban dagaalamo oo ka tirsan koox sidoo kale milatariga soomaaliya waxay sheegeen inay burburiyeen goobo ay saldhiga ku lahaayeen dagaalamayaasha al-shabaab howlgalkaasi waxaa ka qaybgalay diyaarado caalami ah ama ciidamada caalamiga ee taageera soomaaliya laakiin xooga dalka soomaaliyeed wakhtigan wuxuu ku jiraa soo kabasho waktigii iyo waayihii ugu fiicnaa ayayna marayaan marba haddii soomaaliya qeybo ka mida baahihii ciidanka haystay ee dhinaca diyaaradaha xal loo helay aragtidaada qaybtaseefaallada loogu reeb muuqaalkana sii shargaray aediyaadadu macsanta warkii aad ka daawaneyseen s y l waanaga intaa wad ku maasantihiin daawashadiinna ee nabadgeliyo